ايه برو؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله. وحان باغ نبدأ دوغة ديريا بيلاها ولا لها يكود دغا لما يا كونفورتا قبل كسول وردغا الويل باغ كودن تاويل كمرد شو وحان باغ نبدأ دوغة ديريا إن الله لغا يابو وح الله لويحي عقالة نبدون ندا اسمدا دمان إن لوكعو نبدا لوكعو كعان بر الله وقبتو إلهين لغا يابو أبارا إي علادة شره إن كسي درتمو يانا كسور رين ميسو een ciil iyo cadaab waxaan hayna laga si qaadi maayo een waxaan si aad iyo aad ugu bogaadinayaa urnabada in loo hoggaansamo oo hubka la iska dhigo oo gogol nabadeed la isugu yimaado een iyaga taasan faraya waxaan faraya beelaha oo wadaagta la ee diriska la dhibaato aan labada beelood ku ekaanaynin in ay meesha ka dhacdo abaaraha jira colaadaha jira in ay ka soo dartamo iyo ka soo reyn mayso in loo kaco oo dhibaato labada beelood kaliya ka ekaanayn mayse darisnimo iyo islaamnimo iyo ehelnimoba loogu kaco iyagana taasan bogaadinayaa dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad ugu bogaadinayaa waxaas muddada dheer soo noqonaya waa dalkeenii iyo dadkeenii waxa dhibaataasi gaaraysa inagina waa dhex taaganay gacan bir in lagu qabto oo loo kaco loo wada kaco gacan bir lagu qabto arintan la soo gabagabeeyay halkeedan la soo afjaro taasan dawladdana ka codsanaya aadna ugu baaqayaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.